والله الصومالي وحلو بيكسنا الصومالي وده اكتيفيتي له او جناسي او كفر فرعون ده سواء الله بيكسنا مركز الصومالي مركز سويت ما ده ظهر مركز سمايا ديفلوبمنت كسمايا بيزنس او كابوري او جريتيفيتي له ده سواء مركز سويت ده الصومالي لو اعطاه قال سنهاي ترى الصومالي وحكم ما مهلا ضل هذا لهن درين جوج واي الحمد لله هرد هذا ضل كنا بنوفع هذا وحي ضل شيء شيء جوج قال مال ما نقول بدبات اللي بدن تهاي إن دل كود وبدين يا دعوة وبدين يا إني سي جوج ما حاول كلت لا لأن يرتاس حق الجوكت إني كوصل لابتن دل كود إيه إسكش شقي استاني دل كود إيه آمنين والله وح هرت رأدي يا دوك أبي سفارة ده حق أسكت على صاد أفريكا لأن أنت سيد على الربي إني وح وقبته وهاي سفارة بدنا كويا لو عكش شقي استان هندية كش شقي استان وعكش شقي استان أفريقيا أنا بدنا كش شقي استان إثيوبيا أنا كش شقي استان بابا أقول بدنا وح يجرا وح هرت رأس مال ده حق الجوكت سف وح كي جابينه وسفارة ده taasan oo raal lahaad dhalinyartaasna waxaan kula talinayaa in dalkooda ay aaminaan dad ay isku diin yihiin wadankooda caasimadooda ay maadaan nin walba gobolkiisa oo imaado oo ka shaqeesto taasan kula talinayaa assalaamu alaykum raxmatullahi waxa uu sabab ah in dalkii oo hore u buburay saas awgeed ay u baxeen waxa leeyahay in safaarada oo dalka oo meesha joogta South Africa ayaa ka gaawisa isleeyahay dibka jiro oo Soomaaliya lagu sameeyay wallahi waa wax ay ka laga arkay ma aha dadka kale safaaradaha kale awood ay ku leeyeen laakiin safaarad inay ka hadasho hata hal kelimo dadka Soomaalida meesha lagu dilayo hata hal kelimo xitaa ma ka dhahaayo maxaa safaaradu ay aamusan tahay saas awgeed ay isleeyahay waxa leeyahay dalku waa nabad oo ku soo laaban kartid dadkii dalkiina ganacsi maalgashto dalkiina ayaa ni anfacay horti aad ugu xumahay dhibaatooyinka haysto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool South Africa marka waxa leeyahay dhibaatooyinka waxa u sababay ayaga naftigooda ayaa waxay ahayn dad isku duuban marka waxa leeyahay dhamaan ganacsatada ku nool South Africa in waxaan jeclaan lahaa inay isku duubnaadaan ay kacmaha is qabsadaan Afrika markii la dhaho Soomaaliya waa dad oo ilbaxsan weey hormarsan weey marka waxa leeyahay ilbaxnimadii ayay Afrikaanka hormarsan macnaha lagu beegsanayaa tan kale waxaa leeyahay ganacsatada South Africa waxaa leeyahay wadankiila imaada hala maal kashado kasoo taga Afrika soo taga wadankiilaan ni baahan amni waay marku u jeedaan inuu amni wadanka yahay tan kale waxaa u baaqayaa dowladdu waxaa u baaqayaa inay ganacsatada oo lagu dhibaateeyo inay fiirkaar u yeelato khaasatan safaaradda ku taal South Africa waxaa leeyahay fiirkaar u yeeshto ininka safaaradii ah dhalinyarada ku nool waxa leeyahay ayaga waxa leeyahay wadankiina imaada ganacsatada waxa leeyahay wallahi waxa sababta dowladda Soomaaliya oo xilkeeda gabtay oo la dhameeyay dadka garab siiso oo macnaha dibkan South African wax badan ayuu socday soo marka dowladda Soomaaliya ayaa waxa labay inay wax xil iska saarto si dadkaas loo badbaadin lahaa hantidoodii iyo naftooda loo badbaadin lahaa marka waxaan leeyahay waa shaqo weyn oo dowladda laga rabay oo dowladda ay gabtay marka dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo macnaha aan isku duubnayn ayuu jaaliyada isku duubnayn aya waxay sameeyeen markaas maalinka santida la dhaco naftooda la dilo wallahi Soomaaliya waxa loo beegsanaa Soomaaliya waa dad activity leh oo ganacsiga ku firfircoon that's why loo beegsanaayo marka Soomaaliya meel ka soo yeeteen waa dad horumar ka sameeya development ka sameeya business oo ka abuuray oo activity leh that's why marka soo dad Soomaaliya loo ataa galisanaayo inay garbaas qabsadaan midoobaan isku tashtaan oo macnaha dad isku tashto oo midooba oo cadaw cadaw u midoob inay noqdaan taas oo baadana soo jeedinayaa